maya cid alaala ciid markhaafu tifirtaan waxaan sugaynaa balinta la soo gelayo. Waa weekend dadka maxay ahayday xaggaa joogaa? Inagawaa sabti sooma iyagana weekend waabanu duubayaaba. Salaamu calaykum. Horta waan idin wada salaamay qofkii maxaa ahayday haddaad i maqlaysaan. Maanta waxaanu waxba imay kalifin, because dadka markay qabana waxay tahay waxa i kalifay aniga waxba imay kalifin xaqayga doonaa ku hadlo. Waxaanu samaynay meel la yidhaah Hidadhowr, wadasaad la socotaanba. Hidadhowr waxaanu ka samaynay hiddaheenni iyo dhaqankeenni. Waxa naga caawisay Hidadhowr Somaliland business fund wax la odhan jiray oo dadka caawiya markuu qofku baro jab la yimaado, hadda wax macquul oo caqliga gara uu la yimaado ayay naga caawiyeen. Maasha allah, meel fiican baan soo gaadhnay. Dhowr sheebe noo yeereen haddiiba aad maxay haydayn aad doonaysaan inaad brojectka sii weynaysaan, wixii dambe waan idinka caawinaynaa. Annaga albaabkayga waxaa ku qoran Somaliland Tourism Village, magaca Somaliland ayaa noogu qoran. Tiina caawinaysay hore waxay ahayd Somaliland Business Fund. Waxyaaba badan ba horta isbedelay intii ay Hidadhowr furnayd. Waxaad moodaa magacii Soomaaliland noogu soo batay. Marka Hidadhowr waxaa ka shaqeeya wiiga, inta wiiga waxaa ka shaqeeya shaqaalo dhowr iyo labaatan qof, afar iyo labaatan qof ayaa ka shaqeeya, haddaanay kaba badnayn. Wiigana wiigdayskana Hidadhowr caweyska waxaa ka shaqeeya shaqaalo dhan afartan, haddaanay ka badnayn. Waxaa ku jira militariga ciidankeenna iyo fanaaniinta marka lagu daro way ka badan yihiin, kontameeyo qof bay gaaraya. Waxaa soo noqday siday dadku jeebadooda naga siinayaan xoolo ay iyagu leeyihiin. UN-tu waxay ugu talagashay in dadkii wax soo kordhiyey barnaamijkii lala dhiso oo lala sii weyneeyo World Bank. Barnaamijkii la odhan jiray Somaliland Business Fund waxaa loo bedelay Somalia Business Fund. Anigu intaan China iyo Japan ku maqnaabay soo baxday waxaan maanaan ogeyn, laakiin waanu barbooskii nala yidhi soo qorta si aad meeshii u weynaysaan ayaanu qoranno waanu u dirnay. Markii aanu u dirnay annaga waxaa noogu qoran Somaliland, kuwa wax bixinayaana waa Soomaali. Marka anigu saara halgan ahaan waxay horta wax noogu diideen Somaliland ahaan, Somaliland way dhex joogaa, bal dadka magacaagii intay wax ku soo qaataan weliba waxay UN-tu ku siinaysay ilaahay baa gacmaha la hoos dhigtaa. Horta wax Soomaaliya laygu siinaya haygaba maqnaadaan oo Hidadhowr lagu siinaya, bikaas waa xaaraanba waxa Soomaaliya ka imaata. Sidaan anigu qabo iyo siday Somalilandarka dadka Somaliland aaminsan ay qabaan. Marka annaga barnaamijkaygii waa la soo diiday, waxaana lagu soo diiday waa Somaliland Tourism Village. Haddaba waxaan u sheegayaa kuwa soo diiday iyo kuwa waxaystaa inaydan gubanimo ka gaarin halkaa, khaayimin baa tiin. Soomaaliland baad khaayimaysaan, UNT wax idiin soo dhiibtay baa khaayimaysaan. Hana loo diido wax cad hana loogu diido, laakiin ad Soomaaliland Tourism Village noogu diidaan, dee idinkoo weliba Soomaaliya ku socda oo meelo loogiina kayi, waxaa la yidhi ninka haystaa waxaabu ka yimi hoolan, Soomaalilandarna maaha. Marka muxuu naga soo doonayaa ninka aan Soomaaliland ahayn? Kuwa UNT annaga nin aan Soomaaliland ahayn wax noogu dhiibayaana, wixii dhibkiina soo maray miyaanay la socon karo? Lama socdaan baan u malaynayaa, waayo dad la baabi'iyey iska daayay waxaanu boqol sano ka badan dhisanaynay ayaa la baabi'iyey. Oo diyaaraddii aanu islahayn haydin difaacday, iyo ciidankii aanu islahayn haydin ilaaliyaan,
أي دب أنا جنور شيء نبابية أي واحد يجي عشور تيدي نلاقي غاري دب نوبابية مركا واحد يدري كارك محاك كيان كرايلك واحد آمن سنة هاي أنا جو إمكا أفر تم بلود وسودن بيسي صومالي أنا جو صوبرات هاي أما مت سياسي وكسر نقضة هالنقضة أما مد محي هيدين وحبك السوء أيه هالنقطة وإسلام أمريكي وردت كان مثل وح ضي ضيجي حمر شوقي بقى إنه وصل نقطة ومحي هيدين وح يقول عليها بينه ويتالا وح يجي من لبنان لبنان من حمر بوكين من الراديو هرجيسة هالكاهي دور أنا خلاص فديا برت إذا فديا أي نكي راديو هرجيس وش قيني وح يقولي وح دول يا سهراي إن برنامج كاتوبنا صان كل يعيق طوقي سوري إن كانوا حمر كين ما صان كل هاي وأرميها بلشة وش قيني ها أنا جو سهر هالجنا أي نن حمر كين ورئيس يعيق طوقي ها أنا جو راديو هرجيس هالك كنت هالان كو أقدر شيفان كو ما دوري قادو راديو هرجيس إن تهديد تمي يقول تري برنامج ما نكادوبنا والله مركا إيران كثير يا حمر كروح نقول أنا وحبك ومقبة أتجاهها شخصيا هان لكن وحن قيا بريك أنا سهر هالجريك هكذا ووح لقح ما هذا رقبة مجا غير كفانة يا أنا وحن هان شري دت كده يشري هبين كا وحي حسوسي سي مركا هاس بالله ساري تي في قال لك ساري على يو هدعم وعلى سي سمي بيتشي يروح كتير كمان داوعية كميال دنتان كهذا دمنا يا علن يو هذا وهم علن كان كمان داوعية كميال دنتان كهذا دمنا يا واحد مودي إنهم بوكسدي ما بوكسن واحد لقى بوكسنا واحد بيتشي داوع كاتبور ليلا رجب دوني إن مجعودي يشرفته يكرم دولا رجعم بيتشي إيه قعدت هذا كل دنتي إن مالك هذا عام رجاسين أو إسقارنا يعني. واحد شري مشاهد الله هون حريستي دنتي أو إنه قرقة بلون شري. واحد كذا عدي مشاهد كالف دبرت. أنا وقرن من قرن إني نكني وحنا وكاتي مقص دخترت معنا هاي. يو حن لقيه سؤالي وش قيني. وحي يقولي ديارة دي بقيت دي بلحوق في صار داوي عمري مركا ماشي أنا دقلين جي دي بلو أنا كبرنو. وحن أقولني هاي هيدايا مال درجدو أي فقش تلهان شرتي أيا نقولني وحن أقول كلفينا ديارة دي بقى ندين ويدي إن كاسي بار ليسبو هاي دو حقر كيسويالو وانو كقادي كروي مركا وحي يلي سهراي وحن نباحان هاي إن والا الهال كان ليقا قادو حالي داد باسورك مدي daad kaasi inuu qaadan ka baqayay halkaas isha lay dhigo way iban ku dhawr waxan soo kaxeynaya dhalinyaran soo kaxeynaya dhalinyaradii baan dabadeedna u tagay dhalinyarada waxay qaadayaan allahumma salli wa sallim ala dagaal balwada waxa la hadlaya nin sarkaala waxan ku waxan u baahanahay nin daawaca inay la qaadaan aan xagaha maxay hayday ka kici karee waxay ku jiraan waaye shan mararka bacdi ayaan ka dabaynaa hayba kuuro wakay waxaan arkay nin sarkaal loo loon jiray ina janan biye iyo gabadh cibaado leeyda oo marka meeshan aanu ka guureyna la deganay san ku yiri in qoor gaab wuxuu doonaya waana mujaahid aha ciidanka koodbuur oo marka saddexaad loon jiray koodbuur loo bixin in halkan laga qaadu doonaya dadku ka baqayaa waxaan u baahanahay inaad ila qaadaan هي بيده هذي إن كيبان قادم مركان ودقني عياس حبان شو لقاعد مركان سوت الله سهري رجاني جرنين دهاني جرنين باقي قاضي ما صان كوري ولا لنا كوها قاتشين يا مركان هاي هاي ذي أي كودقان إن يسوق مركان وبار الله يسك هاي ذي ولا جسود ذي كادي دي باين كي كاتشين مركان سنبو دين عاروده شودن تي مركا إنا شنن بيجي نمين بو هايو وحنا نكودن تي أي مسجد إذا صوت
anigu markaa de meelan ka naxay ma waan naxayo inamadii baan ku noqday dhalinyarada haasay ugu yiraahdeen inta iga horimaaday walaal meenu kaa raagnay saan ku dhimay maydan raaginay uu dhintay kaalay ilaas markaa waxyaabahaynu soo marnay maaragtay waxaa kaloo jirtay maalintii laga guurayay maxay haydayeen gee deeble ee la ogaaday inaan wax xaliyaala waxay noogu haray jirin haddaba meeshaynu u dhalanay aynu innagu deganayn ayaa waxa nin wada siiga ah waxa raraya ciidanka cabdiraxmaan nin la yidhaaha oo imikana baarlamaanka ku jira markaa rastuu lahaan jira cabdiraxmaan markaa ciidanku raraya waa ciidankii aan dhihi jira koodbuur markaa anigu waan ka hadho inamaa hargeysa igu soo maqnaayo diraca iga jeexmay markaa waxaan ku yidhi dhar ii soo qaada cabdiraxmaan baa wuxuu nagu yidhi nin baa markaa halkaa wada siigaabaa fadhiya masaan ku wareedhe inankan maxaa ku dhacay masaa siyaro kaftano qosol igu yidhaahdeen arrinu dhintaa la moodayo waa la aasayo waxaa la arkuun ciiddii oo dhaqdhaqaaqayso dabadeedna waa laga soo saaray markaa waxyaabahaasa ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa nin kale oo mujaahida wuu dhintay ciidankaa koodbuurun buu ahaa gacantaa bii kolaa la odhan jiray gacantaa barartay way madoobaatay markaa waxaa la yidhaha gaangeri baa hayay anuu gaangeri waxaan haya ma garanayo dhiig kama socdo waxba kama socdo markaa waxaan nin kale muxuu la taahayaa masaa waxaan ku yidhi bal markaa waa markay diyaaraddu xoog noo rushayso waa la kala baaday waa la kala baahay masaan ku yidhi bal waxaa joogaa inan la odhan jiray baasho kooteli iyo nin kaloo la odhan jiray gardaran ayaan ku yidhi war heedhe bal bii kola waxaan u doonayaa cid dhayda eh cid daydaan u doonayaa maxay haydayaan intaan soo noqonayo bal sii ilaaliya dabadeedna waan baxayo halkii geedeeble santarkii baan tegay waa meel lagu kala guurayo dee la kala yaacay ilan diyaaraddu waxay maxay haydayaan dadkii baa ka baqanayo diyaaraddii rushaynaya markaa markii maxay haydayaan aan tegeen cid soo waayo inaan soo noqdo saacad may ahayn waxaan ka maqnaa bii kolo isagoo dhintay oo la aasay ayaan maxay ahayda usoo noqda waxa weyaan xanuunka ayna badeen waxa ka daran nacamtii marka dhalinyada aragto aan 20 sano gaarin waxaa jirtay nin kale inamaan u dirtay markaan diin sheegayo aan ku leeyahay waxaan u dirtay diraca waxay allahu naxariistay maxamed yuusuf iyo cismaan askari iyo yuusuf xaaji aadan iyo tifo iyo nin nuur shariif la odhan jiray ba waxay geed hortayadaasay maalintii yiman jireen markaa waxay igu yidhahdeen adeer waxaan doonaan b b cda dhegaysanee waxaad noo soo qaadaa baytariga yaalla maxay haydayeen halkaa geedkaa hoostiisa baytariga waxaa ku jirta iseed icd anigana dadka wax yeesho maan mooday baytarigii baan soo qaaday icd baa markaa igaga daadatay maxay ahayday labada lugood dhexdooda waxa weeyaan diricii iyo googaradii halkanay ka dhaceen waxaanan haystaa waa diraca iyo googarada keliyaata dabadna waxaan sameeyey waxaan kala wareejiyey diricii halkii darooshay waxaan ku daayay googarada halkii hagaagsanayd markaa inamadaan ku yidhi bal hargeysa markaa tagtaan waxaan xidhay iga soo qaaday inamadii diric way soo waayeen waxay ii soo heleen macawis iyo garan gacmo dheera macawistii iyo garankii ayaan kusoo tallaabay inan baa jiray ay feedhaha kaga dhacday markaa feedhaha markay kaga dhacday wax emoraji la yidhaahayo gudaha dhiig ugu socdo ayaa jira markaa dee anigu dhakhtar ma yihi mar dambo dee aan wax kala gartoon kala ogaaday baan ayaan ogaaday inuu waxaan yahay marka xabadi kugu dhacday dibadda kaaga bixi weydo in gudaha dhiigu kuugu soconayo markaa waxaan wuxuu yidhi walaal haddaan koob shaaha helo oon cabo lixidkaan qabanaya waxaan samaynay meeshaa aanu deganayn dargadaha dusheeda faqash deganayd waxay ku samaysan jireen wax kaluun iyo qasacda iyo waxaasaa loo keeni jiray
qasacad baladugu kaala qasacad ba soo helana koob shaah aynankii ugu karino mar dambe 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 oo nuqodnay meelihii ay xashiishka ku ridayeen ayaanu ka soo helay qasacad maxay haydayaan ayaan tii tamaandha gurgurtee dheerayd tii baan shaahi ugu karinay iyadoo sidii u kulul oo bayla ayuu cabay markaasi wuxuu yidhi wuxuu markaa hore igu yidhi haddaan koobkaa shaaha cabo ay naftii iga baxdo luxiskan qabanaya markuu koobkii shaahi dhameeyey wuxuu yidhi laa ilaaha illa muxamed rasuulullah naftuna way ka baxda waxaan uga dan leeyahay waxaasoo dhan soomaaliya waa tii diyaaradooda iyadoo calanku ku sawiran yahay intay halkaa ka soo kacdo maatideena ku rushaynaysay waa tii ay jasiiro intaasoo nin soomaaliya sida adhiga u xidxidhay ee xataa u quuri weyneen inay ku aasto sidii bini aadan loo aaseeyey ay ku aastay cagaf cagafta burco waa tii dhowr iyo afartanka nin hadhcad soomaaliya intay dhinac wada martay maxay haydee ku laysay waa tii sheekh inantii ruuxii dumare ugu horreeyey la dilay ay ku dishay tidhi intay shalmaddii iska qaaday ay tidhi dadkayga ay xusi doonaan waxaasoo dhan waxay nagu sameeyey waa dadkii calanka hoos harsanayay calanka soomaaliyeed macnaha waxaan uga socdaa waxaasoo dhan waan dib baan idinka sheegi doonaa marka dadka bini aadankii qofka bini aadanka waxba la yeel dagaalkii labaad ee adduunkaa dhacay adduunyaa baaba'day laakiin marnaba maaha waxa lagu yeelo inaad ilowdo dagaaladii sokeeyaa ka dambeeyey ee laysu qaatay waxay ahayd nina somaliland bu difaacayay nina soomaaliyuu ku geynay marka dadka ku hamiyaya inay maxay haydayeen waxyaabihii lasoo maray kaftan ka dhiganayaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba daciiftinimo idinku tahay soomaalilandna iloobi mayso dadkan wixii lasoo mariyey ama reer ahaan ha lagu dilo ama dad ahaan ha lagu dilo ama noloshooda maxaabay u nool yihiinba ha lagu laayay waxaa jirtay waxaa la odhan jiray shantii soomaaliya itoobiya annaga oo keliyaataa xuduud la wadaagda marka la eego xuduudda ugu dheer soomaalilan baa la wadaagta dadkii annaga noo kacay 77 markii dagaaladu dhaceen anagu dee soomaali weyn baanu raadinayna shantii soomaaliyeed baanu raadinayna waanan u qaldanayno itoobiya waanu ka gardarray inaanu shantii soomaaliyeed raadino waayo dee lugaba kumaanaan taagnayn annagoo soomaalilan waxa noo baxay ee noo arxamay ee na badbaadiyey itoobiya itoobiya maatidayadii dumarkayagii caruurtayadii odayaashayadii waxayagii oo dhan ayay badbaadiyeen iyadoo soomaalidii kalena ay bililiqaysanayso hantidayadii oo guryahooda ay ku dhisteen xataa dhagaxay hargeysa ka rareen oy guryahooda ku dhisteen jiingadday hargeysa ka rareen oo la ogyahay oo la kala garanayo waxay qaateen iyo waxay ka tegeen ilaa birtii ingiriisku geliyey ayay xaasawdii kala baxeen qasabadihii ingiriisku geliyey ayay dhulka kala baxeen waxaasi waa materiyal wax walba waxaa ka qiimo badan nabadda maanta waxaan ku faanaan haysanaa waxaasna qof keliyaati muu dhalin reer walba in wanaagsan iyo cun xuninoo ku jirtaa ka xune jecel in dagaal dambe soomaalilan ka dhaco weligeed ka dhici mayso waayo kuwaanu dhalay baa u taagan dee annagu xataa haddaanu maxay haydaya ka gabowna kuwaanu dhalay ayaa u taagan itoobiya abaal bay nagu leedahay abaalkeedana weligeed wilimayno ninka inan bilisa oo reer soomaalilana noo asturay weligeed ma iloobeen abaalkaa waa nuu haynaa itoobiya ninkii ka xuneele annaga maxay hayday itoobiya waxba noomay tarin itoobiya inagaa doonanay annaga abaal bay nagu leedahay baylahdayadii oo dhan bay asturtay ninka baylahdaada asturana waxa weeyaan abaalku kugu leeyay maba gudi karnaba midda kale dadka doonaya inay maxay haydayaan wax ku noqdaan inay kritigareeyaan horta axsaabtu iyadu waxay iskritigareyso oo waxa weeyaan waxaa xisbiyada lagu yahay dee in qofka qaladkiisa la sheego laakiin in qof waddankiisa wax gashaday
oo u soo halgamay aniga qulayda xataa raadiyada la soo fariisto leeyd guuldayaashi ka shaqeynaysa waxa weeyaan la yima soo fariisan karo wal istifaaciya markay noqoto dignitiga qofka binaadanka iyo TSN waxa weeyaan waxa weeyaan waa in qofku ogaado qiimaha qofku dalkiisa iyo dadkiisa ku leeyahay rag baa u soo halgamay rag baa u soo balanbalay rag baa u soo bay hoofay rag baa intay ubadkoodi iyo reerkoodi ka tageen aan sanad arag ma fahantay marka nin waliba CV buu leeyahay maxaad dalkan u qabatay maxaad se gashatay ayaa taala dalka anagu wax weyn baanu gashanay noloshayadii iyo dhalinyaranimadeedii baa ku jirta mana dhacayso inaanu ka yeelo qof doonaya inuu isagu wax ku noqdo ree hebel ragga aan ka soo sheekeeyey dhaawac ahaa ee taahayey ee aanan garanayn raggan anigu dheeyey ee dhaawac ahaa maanta qaar baa madaxa oo dalka haysta oo securityka Soomaaliland oo dhanba haysta alxamdulillah umaanaan dhayn darajaha lagugu talo laakiin waxaanu u dheeyn waajibna saaran buu ahaa haddii markaan ninka raggii garan waayo waajibka saaran ee uu iskaga qaldamo xisbinimada iyo qarannimada isaga ka qaldanto aad bay ceeb u tahay marka Itoobiya waxaan leeyahay noolaada idinkaana soo dhaweeyey idinka albaabkiina noo furay annaguna abaalka waanu idin haynaa waanu gudaynaa dekedaad sheegaysay haddaad soo wada guuraysaan meelaad degtaan baanu idin haynaa dhulkaygu uu badan yahay ayaan leeyahay ninkii ka xun iyo kii ka maroodilaacayana isaga hawlu taalo weeyaan ninka waqtigan xaadirka colaad raadinayana waxaan leeyahay dee marka hore aanad damiir bal ahayn waayo shalay markii ummadaada la leynayna xamar baad joogtay maanta markay ummadaadu dabkii baxayaa dab lagu qabsadaayo nabad tahayna halkii aad wax kaga qabsan lahayd ayaad raggii waddanka u soo halgamay ee dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba u horay kiriti garaynaysaa axsaabta qaranka sharafta iyo karaamada ha ka dirina wax walbana idinkuna ha qaadanina labadiina maxay haydayeen xisbiyadiina qaranku inaad nin walba qaadataan maaha waa saddexda xisbi qaran baan sheegaya anigu waa talo haddaad doontaan kaugu xun qaata laakiin talada aan idin siinaynaa waxay tahay nin wanaagsan oo maatidiisa iyo obacdiisu dalkan dhexdiisa taalo qaata oo aan berri idinka tahriibay tahriibiddu maaha un kuwa badda mara ee dhallinyarada ah tahriibiddu way noocyo badan tahay mid baanan ku darayaa waxaan leeyahay waxaan idinkula talinayaa dadka aad sharaxaysaan ee musharaxiinta idiinahi ha noqdaan dad shilinka jeebadooda ay geliyaan uu dib ugu noqdo ummadda waayo nin reerkiisii joogo yurub ama maraykan ama ameerika oo shilinka shaxaadku bixinayaa xawaalada gelayo dee waxba dalkii umaydaan soo kordhin ninka laakiin somalilan joogee madaxa ee wasiire maatidiisu taalo ama maxay hayday xildhibaana shilinka uu jeebadiisa ka soo saaro ka saaxiibkii ag fadhiya ayuu siinaya waayo dee meel maxay haydayeen aqal uu iibsaday uu kredit ka bixinayaa ma jirto tigidho uu reerkiisa iyo xaaskiisa u dirayaa ma jirto hargeysay wada joogaan waxaanan ka codsanayaa xildhibaanada la sharaxayo reer walba ilaa reeraynu nahay waatan innaga reere isku soo celinay kii boorama iska sharaxaya kii laascaanood iska sharaxayiyo kii balaygubadle iska sharaxayiyo kii laasgeer iska sharaxayowba qof waddanka degan oo jooga oo maatidiisa iyo dadkiisa iyo maxay haydayeen faamiligiisu degan yihiin ha lagu xidho oo dalkiisa wax ku bartay laakiin nin intuu maanta yimaado ree hebel soo ururiyo qaad u qaada waxaan idinku codsanayaa inaydan sooba sharxin waayo haddii kale dhallinyaradu ruwaayadahay sooraan iyo jawaan dhigayeen baa waxaa ka mid ahaa bar waxaanay qurbajooga maanta qaranjooga maanta qurbajooga berri waxa wax tahriibinaya waxaa ka mid a dadka aan xishoonayn ee dibadda ka imanaya midku doonaba ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama mucaarif ha ahaado dadka dibadda ka imanaya ee intay soo shaqaystaan meelay ka soo shaqeeyaan lama yaqaanaan suuqyadan xaadna iyo weliyadiinta oo wadinkii daawaday filinkan aljaziira ka sameeyey jaamacad kamaysa wada bixin inta yaray soo shaqaystaan bay afar oday ku qadaysiinayaan dabadeedna afartaa oday baa odhanaya haddaan ree hebelna ninkaasaa noo sharaxan pliase
wadayaashana waxaan ka codsanayaa waxay noqonayaan af wax xun ee heshood baahidii baa badatay waa run baahi baa taala dalka maxaa haydayaan baahida taala waxa weeye soo hor quureed lama qaato inaad iska daysaan ood ka joojisaan dadka aan dalka waxba u hayne jeebadoodu aanay dhallinyaro badan baan waraystay waxay igu yidhaahdeen niyo berigii horey wasiiradu dalka ahaayeen ama xildhibaanadu dee hebel waanu garanayno dee inta eeriyada xaafadaaba shaxaadi jirtay oo xataa uu raashinka u qaadi jiray iminka waa wada qurbajoogo xataa maxay hayday markaad meel la fadhiisato iyagunba iska bixiya markaa bliis dadka ama daaya ha wada tahriibaan yaa ama oo ha odhanina dhallinyaradii baa tahriibta haddii dhallinyaradii meesha laga soo xidho meel walba laga xidho oo la yidhaahdo kani waa sidan kani waa xaalaan kani waxaanad samaynaysaa waa sidan waxa weeyaan weji kale dhallinyaradii u sameeya haddii kale dhallinyaradii hadday tahriibtadii ha qabsanina oo waa halkaa ruwaayaddaa sooraane qaranjooga maanta qurbajooga berri isagoo master haystuu ku odhanaya waan tahriibayaa maxaad u tahriibaysaa dee si aan wasiir berri toolo u noqdo intaasa xataa fanaaniintu waxay idiin soo gudbisa ma dhagaysanaysaan intaasa idinku filan waxa weeyaan waxa qayb ka ah tahriibka sideedoo kale soo noqda waxgeliya dalka shaqo abuura haddaad wax ku tabcaysaan laakiin bliis iminka inta sharaxan oo dhan 99 baasaboorey wada haystaa berri ka maalin haddii wax yari dhacaanna baasaboorradeedooda qaadanayaano dalal bay wada leeyihiin kii haddii lacag laba hunguri ka galanin oy dhacdo inuu isa sharaxayo dee waa inuu baasaboorradeena soomaaliland waa lagu dhoofi jiray waxa weeye ninka innaga dan nagali baasaboorkeena ma diidi karo waa lagu dhoofaa dee baasaboorka ha jeexjeexo oo ha iska dhigo markaasaa la aaminayaa reerkiisana ha soo raro laakiin reerkaygiina ha iigu noolaadaan yurub anna wixii halkan jeebadayda ku soo dhacaba waan ka bahalaynayaa ciddii iigu xanaaqaysa idinka idin jirtaa waa waxa xaqiiqada dalka taalla waa waxa shicibku aaminsan yihiin waa waxa dhallinyarada baratay jaamacadaha ka soo baxday soomaalilan intaasoo milyan oo dhallinyaraabaa 700 waa dhallinyaro jaamacadahay ka soo baxeen master bay wada diyaariyeen itoobiyana waxaan ka codsanayaa inay jaad ku naga yarayso waayo jaadkii subxiibuu soo dhacayaa oo habeenkiibuu soo dhacayaa oo galabtiibuu soo dhacayaa yarkaygaa shalay toolay igu qabsaday yacquub uu yidhi waxaan doonaya inaan madaxweynaha u tagoon ku yidhaahdo bal haddii aan la joojin karaynin annagoo abaarta ka soo socona haddii aan la joojin karayn mar keliya ha laga dhigo waar weligeedba jaad waa la cuni jiray laakiin bastar baa loo cuni jiray oo dad badan baa shaqadu kaga xidhantay jaadka oo ku nool oo biila dadkooda ku biila laakiin waxa weeyaan in uu qaylaadii caadiga ahaydee 12 soo dhici jirtay ay soo dhacdo ilaa iyo 6 galabnimo waayo halkaana dad baa ku nool oo dee lacagtii loo geynaya laakiin markuu noqdo waa qaylaad iyo muxuu ahaa jabane soo muhayn iyo qayraad iyo qarxis iyo biyo raacis waa 24 saacadoodba waa la qaylayaa yaa lacagtiina halkay tegaysaa etoobiyay tegaysaa marka waxa weyaan lacagtu waaba meesheedaba laakiin waxa weyaan dadkiibaan fadhigii ka kacay ardaygii markuu jaamacadda ka soo baxana dee markuu qaad bilaabo shaqo kaluu hayaa ma jirto iyadana etoobiya waxaanu ku codsanaynaa annagoo walaaltinimadiina iyo qiimihiinaba xeerinayna inaad jaadkaa naga yaraysaan wax kale ku bedeshaan khudrad soo dira maxay soo dira wax waloo kaleba waanu u baahanaa laakiin inaad naga daysaan etoobiya dadka wax ka sheegayana waxaan leeyahay etoobiyaanimadu dhibaysana indhaha qoro fadhiya hay laiska geliya annaga etoobiya abaal bay nagu leedahay madaxda xisaabtana waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan inay sharaxaan iyo beelahaba beelaha weyn kuwa ibtilada wada odayaasha maaragtay koofiyad baclayaasha iyo manifestaa la odhan jiray berigii xamar nagaga soo duureen 19 iyagoo fara badan oo koofiyada wada xidhan inta hagaagsan ma gasho waxaa laakiin inta doonaysa hunguriga ka daaya dhallinyarada soomaalilaane waxbaratay ee joogta ayaanu ogol lahay in xildhibaana loo sharaxo in baarlamanka loo sharaxo inay guurtida ka qayb galaan inay wasiiro noqdaan inay maxay haydayeen agaasimayaal noqdaan inay dalkan iyagaa ku dhashay oo u tabcay ee ay maxay haydayeen la magacaabo oo la ixtiraamo oo la qadariyo haddii kale miyaa dee waxa weeyaan idinkaa cirka roobku yaa nin baasaboor haystaa waxbay nooma soo sido ninka baasaboor haystoo
ee qurbaha ka soo noqonaya dalka wax soo geli waayo intaasoo qurbajoogiiba xataa qiimihii ka qaadeen waayo qurbajoog badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalka wax soo geliyey oo wax ka furay oo dhakhaatiir ka furay oo maxay haydayeen hudheel ka furay oo shaqo abuuray way buuxaan oo dad wanaagsanihi laakiin inta maxay haydaye soo tahriibtay iyagu tahriibtu maaha xagganun inta xaggaa ka soo tahriibtay please idinku isla xishoodo iscasili karayo in damiir ku harayo iscasiro waxaa tahda hebel baanu baneeyey meesho igaga hab waxaan u maleeya hadalkaygii waan dhameeyey waxaan leeyahayna somaliland tourism village baana la yidhaa proud baanu ku nahay somaliland baanu nahay ninka somaliland business ogolaaday inuu somaliland somali business fund inuu ka dhigowna damiirkaagu xuma xataa intii yarayd ee la ogolaabaa diiday waxaad moodaa in sidaa loo wax loo farayo waayo ninka intuu raadiyo hargeysa ka yimi nin reexamara ii keenay iyo kaa imika maanta somali business fanka haysta waxba iima kala duwana waxay ina siinayaana waa xaaraan marka cagtan cagta u saaraya iga weliya diintoonan ka hadhay taa ha loogaan ya cagtan cagta u saaraya somali business fund waxay hidadhowr ku diiday waa somaliland tourism village adna hargeysaa dhex fadhii oo leynaanay dhacayn wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.